waxaan rabnaa inaan markaan aan si toos aan u aadno madaxtooyada Soomaaliya, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayadoo ciyaartanu si toos ula socday. Waxaan soo dhaweynaynaa kelmadiisa ku aadan hambalyada iyo sidoo kale isdhexgalka ciyaarahan uu si toos madaxweynaha ula socday, kaas oo qayb ka ah tartankan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mudane madaxweyne, soo dhawow. bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo dhowahay astaan sports tv. aad ayaan runtiidi kaga mahadcelinayaa sidaad u cover garayseen ciyaaraha gobolada ama dowlad goboleedyada. Runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad, oo ay runtii u muujiyeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo kwalitigeeda iyo tayadeeda aad u sarreyso. waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad galmudug sida wanaagsan oo nadaafada leh oo runtii nadiifka ah ay u ciyaartay, xirfadda badan ee ku jirto, iyo guud ahaan ciyaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u ciyaareen. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada si xasilooni ku jirtana ciyaarta u dhacday. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida ay isugu soo baxeen, ay u camireen garoonka Injineer Yariisow. tani waxa weeye waa astaan, waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay, magaaladu inay amni leedahay, bulshadu inay isdhexgashay. runtii waxay muujinaysaa horumar iyo qurux aad iyo aad u fara badan. waxaan leeyahay hambalyo mar kale gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo insha allah kuwa laga badiyey iyaguna sanadka soo socday soo noqon doonaan, iyaguna waxay qaadan doonaan waqtigooda iyo goobtooda. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baad u mahadsanta. waalaykum salaam. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa oo hambalidiisa ku aadan ciyaaraha tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayadoo sidaad arkeysaenba uu hambaliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo kooxdii guuleysatay iyo kooxdii laga badiyey. mudane madaxweyne, aad baad u mahadsantahay.